xildhibaan maxamed maxamuud yaasiin deeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida somalilan ayaa ka hadlay dhallinyaro reer somalilan ah oo afduub loogu haysto magaalada garoowe ee maamul goboleedka puntland isagoo xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi somalilan jirtay wax yarbay ka dambaysay dee puntland waxaan moodayay inay dowladnimadii cagta saareen oo ay u dhadhowaadeen wixii dowladda lagu shaqey dowladda ku shaqeyn jirtay iyo wixii shacbiga inay kala saareen inagama suurowdo hargeysa caruurta laga afduubo ama cidda laga afduubo oo meel somalilan ka mid ah inay ku haystaan la og yahay oo aan dowladi u tegin oo aan shicib u tegin oo aan madax dhaqameed u tegin oo ay caadi isaga tahay inaga inagama suurowdo waxay ka qaataan tuulaha wuxuu leeyahy raashin ka qaataan waxay ku siinaayeen in gaar laga qabto la go'doomiyo la yidhaha maxaad doonaysaan waxaan leeyahay waxay la soo hadleen xalay iyo habeen horeba waalidka caruurta ah waxay yidhaaheen waxa u tagtaan burco taga xaakinka iyo barasaabka iyo dowladda burco waxaa taa ninkaasoo la soo daayo mooyaane caruurta idin la soo dayn maaye na loo soo daayo waa nin xeeraalin u hadlayso oo din loo haysto oo looyar u hadlayo oo maxkamaddii din loo haysto weeye waxa weeye waxaan leeyahay oo aan farayaa oon xukuumadda iyo maamulada ku adkaynayaa wixii maxkamadii iyo dembi galay ee maxkamaddii loo haysto maxkamaddu inay cadaalad u qaado oo aanay ku jowfalin oo ay cadaalad u qaado wixii uu galabsadana ay ku abaalmariso sunno u noqon mayso jidayna mayna annagu dadka la afduubo in dowladaha looga ergeeyo oo la yidhaha waalidka dowladda barya oo dowladaha waxaa tiraa qofkaa dembi gaysidaya ama argagixis ha ahaado ama ha ahaado burcadbadeed ama ha ahaado qof wax dilay soo daaya annagu sunnayn mayno dadkana caadi wax uga dhigan wax sunno la maro uga dhigi mayno waxaanu leenahay wixii dowladii qabsatay sideeda dembi ha lagu qaado yaan cadaalad ha lagu qaadin laakiin ha lagu qaado wixii uu galabsaday waxaan leeyahay shacbigu halkaana way joogaan halkaana way joogaan halkaa haddii beed maayo inamada afduubay ehelkoodii halkan way ka buuxaan ama jaamacad ha dhiganayeen ama dad ammaanba soo biday oo caruurtoodii iyo dadkoodiiba guri uga kireeyo caruurtooda iskuulka ku jirta haado ama ganacsada ha ahdo caruurtaa nimanka afduubay reerkoodii hargeysa uu ka buuxaa odhanna mayno ha looga abaalgudo shicibka kicin mayno odhanmayno ha la qabto waxaanu leenahay dowladdu maamulka puntland ee dowladda isku sheegaya gacan biraha ku qabto oo waxay wax ka qaataan ceel ka cabbi maayaan gondahoodii isagoo xildhibaanku hadalkiisa sii watana waxa uu farin u diray mas-uuliyiinta maamul goboleedka puntland somalilan xaasidnimadeedii laanka annagaa lagaga dayateena laanka ha ku ciyaarina laanta ha ku ciyaarina ee sunnii dowladnimadii waday dowladu mari jireen mara caruurta yar iska soo daaya madaxweyne iyo ilaa madax dhaqameed iyo ilaa caaqilin iyo isamo iyo garad oo dhan waxaanu leenahay caruurta degdeg ha loo soo daayo dadka halkan joogana waxaan leeyahay wax tallaabo ah oo shicibka degan somalilan aad ku qaadi kartaan ma jiro waynu eegaynaa soo iminka sharcisha may xidhnayn shanta cisho dowladdu tallaabo kamay qaadin madax dhaqameedna tallaabo kamu qaadin waxaanu eegaynaa shan cishoodan baanu sugaynaa haddana weliba waxaanu leenahay caruurta degdeg ha loo soo daayo wixii intaa ka dambeeya dee wixii shicibku sameeyo annagu dee mas-uul kama nihin ayaan doctor aadan mureys star tv hargeysa